كلام وعنو ونقصني دي لها انتين با اخيارتها وذن اغلا حدي داي ومركا لأي برامج كان نفاق دا دوراركا قدو بدا دوراركا ناكو مغلي دونتان وحا كمدا رئيس الوزراء دالكا ايتوبيا دكتور ابي احمد ايا دمبال لغو قيحي علاد دول حيث الصوماليا يا ايتوبيا وقد بيا دولة دمرايكانكا sidoo kale ciidamada TPLF ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Alamata ee gobolka Raaya ayadoo ciidamada xamaarada Eritreanka oo isku dhanaad iyo xogaga TPLF halkaas ku dhaxmarayo dagaal aad u culus faanaya militaryga dalka Ethiopia ayaa sidoo kale wali dagaalkooda ka soconaya nawaaxiga Bahar Dar waasimada deegaanka xamaarada ayadoo Ethiopia ay wajahayso dagaal aad u culus oo raisul wasaaraha dalka Ethiopia uu aad uga dayriyay gobolka Nagob ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laga diwaan galiyay 4327 qof oo xasuuqeen ciidamada dowladda Ethiopia bilahi iyo sanadadii ugu dambeeyay qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u socdaalaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia uga qaybgali doona kulamada madaxda midowga Afrika urur galeedka IGAD shirarkan ayaa waxaa hor yaalla ajendayaal aad u culculus oo ka mid yihiin rabitaanka Ethiopia ee badda Casa Soomaaliland ayaa ku celcelinaysa inay hawadeedii duulista ay soo celisay Soomaaliyana ay ka maarantay ayadoon dhawaan ogeyn inay diyaarada ka soo kala kacay Jabuuti iyo Imaaraadka khalkha la geliyay lagalana hadlay magaalada Hargeysa ayadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ay gabi ahaanba hawada ka saartay aynana saxday hagitaankii saxda ee magaalada Muqdisho heshiiska dhexmaray Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa xaaladdiisu aad u adag tahay iyadoo maamulka Soomaaliland ay aad uga dayrinayaan kulamada Addis Ababa ka dhacaya iyo waxyaabaha laga soo saari doono qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gori Gori uu soo dhawow warkeena ayaan u gudagalaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed ayaa dhanbaal siyaasadeed u taageero ugu raadinaya rabitaankiisa badda cas wuxuu u gudbiyay dowladda Mareykanka barnaamijkan waxaa lagu qoray Ethiopia laba mid may mareysa in ay badaha cas ama badda cas ee Soomaaliya ay tagto oo ay qabsato iyo inay dagaal ahliha oo wajiyo badan leh oo dhici kara inay Soomaaliya iyo Eritrea iyo gudaheedaba ay iscunto lana garan in geeska Afrika meesha uu ku dambeyn doono Ethiopia inay burbur qaar ka saarto iyo inuu halaag geeska Afrika ka dhaco dowladda Mareykanka labada mid uu doortay inay nagu taageertaan badda cas oo Soomaaliya aad ku barash gareysaan inay barnaamijkaasi ay aqbasho iyo in aan dagaal aan la mahadin doon aan qaadno labada mid doorta la horreeyay dowlad Mareykanka way ka fikiraysaa talaabada Ethiopia qaadisaad wartaan ee horta sidoo ma santaa Ethiopia talaabada ay qaadayso iyo codsiga Mareykanka u direyso in waxba kama soo bedeli doono in arinta Soomaaliya maadaama Mareykanka hore uu taageeray laba jeer oo kala duwan ay wuxuu ku taageeray in Soomaaliya ay saxsan tahay dulkeeda badeedan ay tahay lama daabtaan hadda Mareykanka marka la intoo hadlo ma dhihi karo Ethiopia waa saxsan tahay badda hadalto caalamka oo dhan ayaa ku soo jeesan doona arinta marka suuragal ma ahayn Mareykanka hadii la yiraahdo in matalan Japanka oo kale in meel ayuu kala leeyahay xuduud Mareykanka hadii la jisurida Japan xuduud kala leedahay Japan iskale Mareykanka uma yeeray marka waxaad dareemi kartaa in arintaas ay tahay arrin fashila waxba kama jiraan ah in Abiy Ahmed hadduu ku celceliyo Mareykanka in dhulkaas ayaan tagaya inaysan wax u suurageli karin hadii Ethiopia burburaysana Ethiopia ayda u taala hadii joogaysa markaas aysan burburayna ayda u taala laakiin u malaymaayo in heshiiskan iyo waxaan hor dhigay in Mareykanka inaysan u suurageliyna ayaan dareen aaminsanahay maadaama Soomaaliya dagaal ay ka xigto in wadamada difaacaya baddeeda dhulkeedan ay haysato sida qadar sida xalna qadar dhaqaale bixin doonto Masar oo ayda sanad military bixin doonto nimankii Turkiga oo si toos ah amniga ula wareegay Eritrea oo ayda sanad military ka bixin doonto waxaas oo dhan markaa qiimeysid waxaad dareemaysaa in Ethiopia ku fashilantay dhulkii iyo baddii Soomaaliya meel cidlaan ay taagan tahay marka haddii Mareykanka oo la yiraahdo in Ethiopia burburaysa ama maxaa la dhul Soomaaliyeed ha qaadato Mareykanka ma yeeli doono sababtoo Mareykanka wuxuu ka mid yahay wadamada mustaqbalka danaynaya inuu maalgashi Soomaaliya Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgashi weyn xagga markaa u fiirsa xoolaha xagga maxaa la shidaalka xagga qudaarta xagga kalluumeysiga inta maxaa la dakhliga ay Soomaaliya haysataa qofka Soomaaliga maalinta gurigiisa isagoo joogo qof kasto aad cunug yar iyo nin weynba $7 ayaa ku soo aadaysay iyo dhibacyo sentiyaal qof kasta oo Soomaaliya taas markaa waxay tusinaysaa inaysan baahi jiri doonin qofka maanta ma cuni karo in $7 iyo dheeraad ma cuni karo qof Soomaaliya maanta
قفك ما عند سومالا وحبذا أو الله قفك العو قصيرته وندر كفر مركو حد رأي مكرت سومالا قل جدا إنه كفر ليه هاي أو اللي بدل جديد بدأ تجرت مركل جدا أيه كفر ليه أنت ما قرن ما بلغ هاللعبة دي اللي راد أنت جوبت بدأ سومالا كليه أيه تغير من لغة من دونا تقفك وبقول كنت دارا دك سؤال سومالا لكن سومالا دونك مركل لقى سؤال رير لسوق كان سومالا دخل جدا على قفك كنت ندور يسنتيال بسؤاله وما تنتهى جونيو دولة إيطاليا يدو حيلة هاي أنا أقولي أنا كلن جري دولة مريكنكا Somalia Mareykanka waa dawladaha sida weyn u taageera ama martay Somalia hadda dawladaha ay la safantahay ayay ka mid tahay marka waxay leeyeen Ethiopia xarkaha ay soo goostay waxna laga ma qaban karo siyaasi wax kama qaban karo Abiy Ahmed ma horistaay karo hadaan dadkan ay bad aan afka loo saarin xarkaha ay soo goosteen buule walaad waa cirka isku shirirtay amniga waa faraha ka baxay waxaan ku maaweelinaynaa bidii bad ba tigi doontaan nin walba badaas ayuu geeskiisa ka dhuuqi doona ka kaluumaysan doona gaajada iyo macluusha ayaa laga bixi doona laakiin dadka hadda wuxuu dhamaantood gaajada iyo macluusha ayaa la degtay nin walba qorigiis wax ku dhacsanaya Ethiopian waan ognahay oo de waa dalalka dal sabool ah oo dadkiisu ay tiro badan yihiin dadkiisu maartay dalalka xaaladooda aan la saadaalin karin ay ka mid tahay Rajara Ethiopia wuxuu yiri waxaan ku maawaliyaa shacabka badba tagiisan hadii badaas ay dhici weydo waxay noqon in dadka loo kala baxo oo gacan wax lagu kala goosto hadda waad ogtahay gobolka Ahmaarada dagaal ka socda nimankaas xagee u socdaan waxay ku leeyihiin Ethiopia wax xuquuq ku heesan waa nimankii Ahmaarada Ethiopia laga soo gaaray ee sheegin jiray Ethiopianimada qoriba ilaa taageen isbaar wadooyinkii qoramada isbaar ay la taagantay Tigray iyo xaaladooda waa laga deernaya marka dadkaas oo dhan Mareykanka waxay leeyeen hadaynaan si uun ayna dadkan ku taageerin u diyaar garooba qaxooti bilyan malaayiin ah oo qaxa oo aan la garanayn iyo inay dadkan gacantooda wax ku raasadaan oo ayagu weerar ka qaadaan bilaa dowlad ah oo ayagu jamhada ah ay Soomaaliya irtiri weerar marka waxa la si loo kala badbaadiyo dadkaas waa in xal waar la keeno Soomaaliya la soo cadaadiyo horta si marka loo fiiriyo sidoo waxyaabaha qaar waa iska malaayacni waa sababtoo ah marka tiraahdid midal caruur aad dhashay caruurta aad dhashay waa shan ama waa lix ama waa toddoba ama toban haddaad tiraahdid caruurtaada hilib iyo maalo waxa cuni doontiin iyo bariis iyo qalab joogta ayaad cuni doontiin hadda iska baxnaad haddaad tiraahdid caruurta kama yeelayaan marka shacabka Ethiopia iyo midal boqol ilaa tan kamilina haddaad tiraahdaan sanado ka bacdi ama toban sano ama laatan sano ka bacdi ayaad bad iyo waxa heli doontaan maxaa la nool iyo kaluun ay heli doontaan had iska baxnaada kama yeelayaan waa sida caruurta oo kale sababtoo shacabku way baahin nolol u baahin waxba kama duwana caruurta sadaad adiga madadaalin alada wala madadaalna laakiin waxay la tahay in arintaas ay tahay waxba kama jiraan Abiy Ahmed iyo maamulkiisana ay u baahan yihiin maalgashi iyo nolol kale iyo daqli kale iyo caalamka u soo gurmada laakiin uma baahno dagaal inay galaan kama soo qaadaan 120 milyan bad way ku fashilmeen haddii tiraa dagaal iska gala ma galeen sababtoo nin baahan dagaal ma gali karo nin dareksan oo marka caloosha wax ku hubsaday ayaa dagaal gali karo laakiin nin baahan oo maamulba abaar iyo baahi iyo dhibaato uu dhamaanayo ee dhulkooda goboladooda ma aamini karaan inay dhahan dawladda oo dagaalameen wuxuu ku dhintaba ma yaqaano marka ilama ahayn in 120 milyan ee Ethiopianka ay u dagaalami doonaan dhul iyo bad aysan lahayn haddii u dagaalamayaan hore ugu dagaalamayaan teeda kale arintan la isla dhaxmaray ee ah Abiy Ahmed ku madadaalinay shacabka Ethiopia akhli ilay wax lagu madadaalinayo u jeeda in wax meesha aal macna in wax meesha yaal inaysan ahayn way u jeedaan sababtoo ah arintan dhibaato weyn ay ka iman karto hadii mar la yiraahdo waa baahantiina dagaal gala burburka iman karo waa imaanaa hadii la yiraahdo Mareykanka ilaa nagu taageer Mareykanka wax khaldan kuma taageeri karo sababtoo qof wadankiisa ku qasbi karo in lagu taageero suurgal maahan ceeb ayaa halkaas ka soo socoto Ethiopian waxa u roon kaliya in hadda ay tiraahdo heshiiska badda waan ka laaban qalad u ahaa hadaan bad u baahnaayo meel wax kale soo degnaan dowladda federaalka ha noqoto Kenya ha noqoto meel kale ha noqoto xirir aan samaysanayn waa kala soo degan hadda Djibouti wax kala soo degan Djibouti dhib kuma qabaan waa kala soo degan wadadina waa hagaagsan tahay degdegina waa hagaagsan yihiin laakiin waxay rabaan lacagtaas faraha badan ee cashuurta looga qaado inay baaqato oo markaas bad cilaa iska qaataan musabbiix maamulkiisa hadda jahwarada ku jira arinta heshiiska oo gal xataa wala yaabay marka caalamka ma taageeri doono Ethiopia ma cilaa la marsin doonaan isa aaminsan waad mahadsan tahay sidoo kale warar xasaasi oo ka imanaya waqooyiga Ethiopia waxay sheegeen inay ciidamada TPLF ay qaadeen weerar culus oo ka dhanaha ciidamada Ahmaarada iyo Eritreanka ku sugan ee gobolka lagu muransan yahay ee Walqaytar ama sidoo kale dagaalada waxay ka socdaan Raaya magaalada Alamata oo ahaa deegaanada lagu muransan yahay ee hadda wayd ugu dambeysay Ahmaaradu ay gacanta ku haysay ayaa la leeyahay ciidamada TPLF ayaa weerar qaaday dagaalkan hadda laba maalin ayuu soconayaa baa la yiri oo warbaahinta dhan ee gobolkaasi ee isgaarsiinta ayaa ka go'an wax ma artaa ee warbaahinta halkaas ka soo tabisan male laakiin xogaha ka imanaya iyo furmaha Tigrayga ay soo tabinayaan ayaa inay Alamata weerar ku qaadeen halkaana dagaalku uu ka socdo deegaankana ay gudaha u galeen
dul badan ay ciidamada xamaarka ka saareen dagaalkuna uu sii soconayo dagaalkan waxa ka walaacsan baa leeyahay dawladda federaalka Ethiopia oo hadda dagaal culus kala kulmayse jamhadaha Fana iyo OLA haddii Tigrayguna dagaalkaasi ku soo biiraan Tigray waxa la leeyahay laba qorshe mid baa weeyaa inay gobolkaasi gacanta ku dhigaan markay gacanta ku dhigaan ay xuduudan isku xidha Eritrea iyo Ethiopia iyo Sudan ee dekedan qalalan ee la dhaho Humeira haday gaaraan ina ku dhawaaqaan ba laga yaabo inay Ethiopia ka go'een oo ay Ethiopia ka go'een oo gahanba dhulkoodii uu xor u yahay gobol dhanba ka maqan TPLF oo dhulkii xuduudii Sudan ay deris kala yahay Sudan ilaa Eritrea dhulkaas dhanba ka maqana oo gacantooda ilaa labada sano dagaalku socday dhulkaasi Tigraygu wixii dadka degan waa dad axmaara laakiin maamul ahaan waxay hoosta jireen deegaanka Tigray hoosta jireen markii gacantooda ka baxayna dhulki Tigraygu ay deganayeen bas ay xoreysteen halkaas ku sugnayeen hadda mayna dagaal dambe qaadin oo waxa ka baqayeen dagaalkaasi dhimasho badan geysanay sababtoo ah maxaa degan dhowr milyan oo qof oo waxa degan xamaara oo hubaysan baa degan haddii halkaas galaan ayayna khasaare dhimasho badan kala kulmeen laakiin dawladda federaalka ayay ku leeshiyeen inay si nabad ayayna waxba ka dhicin ay dhulkooda ayada u soo celiso oo dhaal dhulkan Tigray baa lahaan jiray gobolka Tigray ka tirsanaan jiray ee xamaara dhulkiina ku laabta Tigray maamul u sameysta si nabad aan wada shaqeyno laakiin dawladda Itoobiya ku guuldareysto xamaaradii baa dagaal kula jirta ee dawladda Itoobiya Itoobiya halkaan ma tagay military Itoobiya ma tagay halkaan waxa ku wada sugan ciidamo Eritreana iyo xamaara iskaashanaya oo ku heshiiyay in aan abiina la shaqeynin Tigrayna la iska celiyo Tigray iyo Eritreyaanku cadow isku yihiin waa nooga abi uu lagu qabtay Eritreyaanku ee dhabarka ka jabiyay ciidamada TPLF gadaal ka soo weeraray way marka halkaas waxa la leeyahay waxa ka soconaya hawlo aad u culus oo inay Tigray u guuleystaan baa laga baqay Tigray u guuleystaan laba colaadood ba halkaas ka imanay dawladda Itoobiya caqabad bay ku tahay haday Humeira gaaraan dhabarka ayay kaga dhufanayaan dawladda Itoobiya Addis Ababa toos u aadayaan baa la leeyahay oo Addis Ababa ay halkaan hub iyo saanad military ka helayaan oo Masar iyo waxay la hadlayaan Sudan in halkaas hub loo soo mariyo marka dagaalkan aad buu culus yahay xamaarada qudhiyada laba dagaal buu ku noqonayaa dawladda Itoobiya dagaal bay kula jirtaa Tigray hadda ay dagaal kale la gasho ayay qudhiyada halkaas hawlo badan ba ka soo socda marka dagaalkaana waa in si weyn isha loogu hayo Itoobiya isbeddel weyn buu ka dhalin karaa baa la leeyahay dagaalkaas sidoo kale Fano waxay sheegeen inuu weli dagaalku ka soconayo deegaanka ka fogaan caasimadda deegaanka xamaarada halkaana ay dagaal culus kula jiraan dawladda Itoobiya waayada guddiga ciidanka Itoobiya halkaas waxay ka geysanayeen duqeymo aad u culus oo ay la beegsanayeen dadka rayidka meelaha ay ku urursan yihiin dadka magaalooyinka soo barakacay ayay duqeymo ku garaacayeen way dhahayeen Fana ku dhex jirta ciidamada Fana meesha degan dhalinyarada waa wada Fano khasaare baa ma halkaas ka dhalanayeen laakiin dagaalyahanada Fano warbaahinta waxay la taagan yihiin dagaalku waa gabagabo shacabku waa inay adkaystaan duqeymaha iyo weerarada Abiy Ahmed waa kuwa lagula xisaabtami doono shacabka waa adkaysta dhalinyarada ugu yaraan 16 jir ilaa 60 jirku waa inay ku soo biiraan waa inay dhimashada la ogolaado waa in dhimashada kadib inaan barwaaqo gaarinno xamaaradaanay waa inaad arintaas ogaataan xamaaradu waxa la leeyahay taageero waxa ka haystaan deegaanno badan oo sida Soomaalida oo kale ah iyo madax banaan mise xibbe la yihiin balale oo maamulka abi aan ku qanacsanayn oo ay leeyihiin anaga iniga roonaan doono oramadan duulaanka ee deegaanka Soomaalida ku habsatay ee hadda la leeyahay hadda waxa lagu leeyahay 60,000 oo qoys oo OLA ay barakicisay oo magaalooyinkooda ay ka soo rartay yaa meel la dejiyay la leeyahay abi axmed wuxuu leeyahay waxaan dejinaynaa bayaxow oo ahaa dhul dowladeenka Soomaalida oo gobolka gudaha ka tirsan oo dhulkii qaxootiyada guriyihii waagay maxaabiista loo dhisi jiray ee Cabdiley waqtigiisa guriyo badan laga dhisay oo maxaabiista loo dhisay maxaabiista Cafiye ee dib u dejin lagu sameeyay dhulkii waa la leeyahay orma dib loogu beeri gudaha hadda la leeyahay laami iyo balaaya laga dhisay oo magaalada dhan waa la horumarinaya oo kaabayaashii dowladda ayaa dib loo dhisayaa iyo Airport International la dhisay la leeyahay waa magaalo la rabo inuu mustaqbalka lagu soo guuro oo Itoobiya ay marti geliso dhul istaraatiiji ku taala guday oo waxay qaadaysaa 100 milyan Itoobiyaanka way deegaan gobolka Shabeelle way deegaan dhulka waa istaraatiijiyada iyo sida uu wanyahay waa uu deegi karaa way deegi karaan marka waxyaabo badan halka ka soo Soomaalidu culays baad sabab oo ogeymanaya sidaas bay hoosta uga taageerayaan xoogaga axmaarada ee duulaanka wada gooni oo wali warkeenii ayaan ku guda jiraa gobolka Nagab ee dawlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socotay magaaladiisa Ceelweyn oo ah caasimadda gobolkaasi waayay gudoomiyaha kulamo waxa ka soo saaray hay'adaha xuquuqul insaanka iyo madaxda dawlad deegaanka Soomaalida iyo federaalka ay dokumentiye ka diyaarinayeen dhibaato gobolkaasi ka dhaca gobolkaasi wuxuu ahaa gobolkii ay sida weyn isku farasaareen oo ONLF iyo ciidanka liyu booliska dawlad deegaanka Soomaalida waqtiga Cabdiley uu xilka hayay gobolkaasi saldhigyo waaweyn waxa uu ahaa ONLF-ta oo waqtigaasi awood badan ku lahayd gobolkaasi ama dawlad deegaanka Soomaalida intan liyu booliska in aad u awoodaysan liyu boolis iyo ciidamada Tigray ee Itoobiya ay hoggaaminaysay ciidanka Itoobiya aan dhahay TPLF ay hoggaaminaysay halkaasi weerar waxay ku qaadanayaan la mahadinin gobolkaasi waxaa la yiri diiwaangelinta hadda laga sameeyay weli way socotaa weli kuma joogto maanta oo kaliya waxay maraysaa 4,327 qof oo la dilay
وجوه هذا وادت كلا لاين أي إثيوبيا كم جيران وادت سومالي دوان أفر كنا قف مين لقدي له يا دجانا لقدي له لشيء وادت كلا دوان قلوا قبور هذا وادت كلا جينا وادا مركل هيدو كل سنة يو أيامان قبوري ما لترنا يا دت كلا واس وقبور وحال قلي هاي إيش شال أنت كمان ماك سقبور قبورنا دت كزيا لاي إثيوبيا لايس يزيد بورسية كوشة قين سنة على شو خيست ياشي مركا deegaanka Soomaalida waxaan maray inay qodobada hadda waxa ka bilaaban doona gobol kasta xasuuq loo geysto in soo diwaan galiyo in la dhis doono hadii hadda gobolkiina maanta kaliya ay shan kun ku sii dhawaa koy 12 gobol kale tan waxaan maray gobol kisa soo sheegto ah noo badad kan inta soo qoran doona marka waxaan maray in dib maxamed safa maxamed mar waxa laga yimid xubnaha deegaanka Soomaalida markuu xilka yimid waxay waraan oo meesha dhibaato ka dhacday waa la xasuuqay dad badan baa la laayay dad badan ba hoosta ka wada ooynay oo hooyayowgood iyo aabayowgood iyo walaalahood la laayay yaan ogahay bir laakiin hanagu far faarin nabiir Mustafa walaalkiis la dhashay la dilay ha hanagu far hata aabiga aad laga tuuray waa dhaawac iyo boolis gaar ka tuuray ha ma fahantay marka Mustafa markii wuxuu yiri war war ognahay dhibaatooyinka haysatay yaa na far faare baash booga yaa na taaban dadka way cunayaan noo banigi dilayo cid warta uu garanay marka waxaad mooda hadda ayay dib u bilaabatay hadii gobolka noo diwaan gelin laga sameeyay dadkii lagu boosku laayeen oo shan kun hadda si maray gobol ka daran ma jira gobolka qorax iyo kale waa gobol ugu daran ee lagu dagaalamay ee lagu booliski Itoobiyaanka isla socday ay dadka ay olordi dadkii kale ee shacabka ay kula dagaalamayeen oo gobolka Shabeelle sidoo kale isna gobol iyo Wardheer iyo Doolo gobolada ugu daran waa iyo gobolka Faafan gobolada ugu daran dagaalka halaaga uu ka dhacay bay kamid deegaano waxa la heli ka tirsan aanu filayay inay ka tirsan yihiin gobolka Faafan sida Galaalasho kaleete dagaal ahli ka dhacay wan dhay ayaa 700 qof ka badan ee lagu dilay oo dagaal halkaas ka dhacay ee YouTube ay dadku wax suuqayeen marka waxaan soo laabanayna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamed wuxuu u socdaa Addis Ababa ee shirar baan bilow dhawaan ee wufti baa xagaas jiray ay Mareykanka iyo dowlad dadna xogna hayna dowlad Jubaland laakiin Mareykanku ma waxa si xaq ah loo yahay madax Mareykanka socotay inay la kulmeen shirki maxaa soo cusboonaa safarta Xasan Sheekh Maxamed ee horta Xasan Maxamed ee asagoo Kismaayo jooga ay wuxuu ku dhawaaqay inuu tagi doono dalka Itoobiya garaan magaalada Sababa ee shirkaasna uu ka qayb gali doono marka dadka Soomaaliyeed qaar waxay leeyihiin inuu ka qayb gala maahin qayb kamid ah xiliin waa inuu ka qayb gala waxa la wixii la sheegay ogaada wixii qalada meesha ka socdaana iska dhiciya taas ayaa dadka intooda badan ee meemad saarayaan xiliin madaxweynaha waa inuu tagaa waa inuu shirka qayb gala waa in ra'yiga dawladda federaalka Soomaaliya shacabkeeda ay qabaan waa inuu koor sheegaa dadka meesha isugu imaanayo ee dadkaas wufuu caalamiga sida Mareykanka iyo Yurub iyo Galbeedka dhamaan ee midowga Afrika isugu iman doono shirkaasi markaa waa in lagu cadeeyo muqafkeeda Itoobiya oo aan runta lagu sheega marka madaxweynaha inuu Addis Ababa tago in dadkana oo la qaybsado waxa la wixii Soomaaliya ay qabto fikirkiisa meesha uu ka cadeeyo waa muhiim dadka Soomaaliyeed waxba dhihin lama tagi karo inuu tago maahin hadaadan tagin gadaashaa wax lagu kala qaadanaa marka waxa dhilaa waa in Soomaaliya ay shirkaas ka qayb gashaa madaxweynaha waa inuu tagaa waana in la soo xaqiijiya guusha marka Soomaaliya ay gaartana caalamka wala socday waa inuu mar labaad meesha ka cadeeyaa dhig kara shido ee waad maadsantahay gooniyo qodobka ugu dambeeyay warkeen ayaan joognaa ee Soomaaliland ee hawlo badan ba ka socda ee Soomaaliland waxay sheegtay in haweeyo soo ceshatay sidoo kale Soomaaliland waxay aad uga deerinaysaa heshiiska Itoobiya la gashay maxaa ugu dambeeyay ee Soomaaliland heshiiska la gashay ee Itoobiya ayaa ka qoomamaynaysaa gaar ahaan Muuse Bihi Cabdi waxa la leeyahay wax oo caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo reer Soomaaliland u sheego siyaasiyintooda iyo waxgaradkooda iyo shacabkooda midna ma hayo sababtoo ah heshiiska uu la galay wuxuu noqday heshiis wax kama jiraana heshiis aan soconin oo dhaafi waayay ee meesha asaga oo ka arimay Hargeysa iyo wajaalaynta u dhaxayso ayuu dhaafi waayay marka ee Nabi Axmed noo diidan oo la kulmo Muuse Bihi dibdan buu la kulmo uu diiday arrintan markuu waxa keenaysaa fashil iyo ceeb soo wajahday reer Soomaaliland gaar ahaan Muuse Bihi Cabdi arrinta marka waxa la leeyahay la yaab ay ku noqotay in dadka Soomaaliyeed ama gaar ahaan Soomaaliland inay arkaan in Muuse Bihi oo macnaheedu ceeb darteeda magaalada Hargeysa xataa dhax socon la taas marka waa fashil teda kale waxa jirto inay bari la soo dhaafay hawada Soomaaliya la isku haystay ay sheegayaan in Soomaaliya inay hawada soo ceshan doonaan qaramada warqad u direen warqadina aan loo soo jawaabin maadaama Soomaaliya iyo Soomaaliland meel kale go'een aan la ogeyn qaramada midow Soomaaliland hawada go'no siinayna ma dhig karto wax suuragal ma aha ee marka Soomaaliya halkood ayay la xukumaan halkaas koodna Muqdisho ayuu yaalaa waana koodka hawada oo urkan aan la yiraahdo ICAO ka diiwaan gashan waana mid lagu talagalay wadan walba halkood uu leeyahay marka hadii la yiraahdo matalan Djibouti aad korka go'da Soomaaliya waa weeladahay furgoon ay leedahay oo la siinaya ee hadii mid la Soomaaliland way ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayadana waa la siinaa hadhow waxa way hawada ayda maamulnaysa laakiin maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayaa hawadiis goono maamulnaa
waxa kam jiraan waay hadii hadho Soomaaliya la siiyana Puntland la siiyo SSC la siiyo kidibna Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudugna la siiyo Hirshabeel ay noqonaysa marka waxaas waxa suuragal ah waana wax wadan mideysan oo hal wadan ah in la kala qaybiyaan suuragali doonin waana ceeb markaasi aan ku soo food la in Soomaaliland dulka hadii lacal ay suuragasho in arintaas loo sameeyo marka suuragal imaana islay waad mahadsantiin daawadeel barnaamijka shisheer garay meel fogna gaarsiya sidoo kale dastuurki Soomaaliya wax ka bedelki doodis aad buu taagan tahay xildhibaanadu aad bay ugu kala aragti duwan yihiin dadba waxay leeyihiin dastuurka hadda sida ay dawladda Soomaaliya ku soo gudbisay hadii lagu ansixiyo ee hawlo badan baa ka iman kara Soomaaliland ee khatar bay inay go'do ay qarka u saaraan Soomaaliya waxa ku qowxayaa ku qornaysoo kan dad badan Soomaaliyeed oo hadda dalka dibadda jira sida kuwa qurbaha jira kuwa dalalka dariska ku nool ayaa inay dalka Soomaaliya xuquuq u yeeshaan ay ugu dhigeen madmadow galayaan xildhibaanada intooda badan waxay soo jeediyeen in qodob kamid ah la soo saxo hawlo badan baana ka socda ee Soomaaliya Soomaaliya geedi bay tahay meel bayna geed u tahay meeshaan inay khayr noqoto ayaa rajaynayna inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.